maamul cusub oo ka madax bannaan Jubaland ayaa qorsheysta la sheegay in laga wado gobolka Gedo ee dalka Soomaaliya. Dhismaha maamulkan oo ka dhashay kadib markii dhawaan ay heshiiyeen madaxweynaha Jubaland iyo qaar ka mid ah murashaxiintii kula loolamaysay doorashadii madaxtinimada ayaa waxaa horbooday Cabdiruus Axmed. Waxa uu sheegay in aanay aqbali doonin heshiiskaasi, hase yeeshee ay ku howlan yihiin dhismaha maamulkaasi oo ah mid ka madax bannaan Jubaland. Dhinaca kale, qaramada midoobay ayaa cambaaraysay falal la sheegay in ay liddi ku yihiin amniga xasilooni darana ka abuuri kara halkaasi. Qaramada midoobay waxay ka digtay isku dhac dhex mara ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku sugan gobolka Gedo iyo kuwa Jubaland.